السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalayaal waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cudurkan COVID-19 iyo xaaladihiisa hadda ugu dambeeya sida ay yihiin iyo awaamiir badan oo soo kordhaysa ee saameyn ku leh isu socodka dadku ay isu soconayaan waddamada siiba dadka Mareykanka soo gelaya ayaan doonayaa in aan warbixin yar idinka siiyo. Warbixintani waxay ku saabsan tahay dadkayaga ay dhici karayso inay Soomaaliya ama waddama Afrika ama Asia ama Yurub ka soo qaatay talaalka talaalkoodu u dhammaystiran yahay in ay ogaadaan in uu shaqaynhayo talaalkoodu oo Mareykanku ka shaqaynayo waa haddii ay qaateen talaal Mareykanka ka dhaqan galay oo saddexdaasina waa sheegi doonaa waa Pfizer iyo Moderna iyo Johnson & Johnson. saddexdaasoo hay-adda FDA iyo CDC da Mareykanka ay wadaa maxaan ku rahdaa authorize gareeyeen in Mareykan gudihiisa lagu qaato lana isticmaalo. Waxay kaloo hay-adda CDC du maanta ay ku dartay oo ay ballaarisay in tallaalada kale ee hay-adda caalamka u qaabilsan ee loo yaqaano WHO World Health Organization tallaalada ay iyana approve garaysay ee ay siisay emergency use listing waxa loo yaqaano hay-adda caalamka u qaabilsan ee qofkii soo qaatay isna waa uu isticmaali karayaa oo waxay noqonaysaa proof uu waddanka Mareykanka ku soo galo haddii uu yahay qof Mareykanka ku cusub iyo qof looga baahdaba inuu maxaan ku rahaa adduunka isaga sodcaalo eena loo baahan yahay maxaa yeelay inuu keeno proof of vaccination. sababta keenaysa in proof of vaccination la isaga baahdo dalku gal meel haddii ay noqoto waddan kale uga gudbaya iyo hadday noqoto dhaqdhaqaaq badan dadku ay sameynayaan waxay tahay cudurkii COVID-19 ka ahaa ee muddada waddankan ama caalamka dhan haystay ayaa hadda waxaa la doonayaa in la kontrolo. xaalka sida uu ku socdana waxay tahay oo garawshi hadda uu ka yimid in uu noqon doono mid waddankan ama maxaanku caalamka aanan ka zuulin ee dadka la noolaada endemic wax loo yaqaano. mar haddii caalamku la noolaanayo oo ay dhacayso marba meel inuu ka qarxo marba maxaanku rahdaa meel inuu maxaanku rahdaa uu ka kaco waxay noqonaysaa marka in waddan kastaba uu ka foojignaado in aanu cidina aysan dibadda uga keenin. waddan kastaba inta gudihiisii taallay ayaa ku filan culays marka ma doonaya waddan kastaba inuu qof kale oo cudurkiisida inuu u keeno. marka waxyaalaha la isaga baahan yahay waxaa ka mid ah qofka inuu ahaado fully vaccinated oo tallaalada la yaqaano ee aan kuu sheegi doono in qofka haddii uu haysto waxay ka caawinaysaa qofkaasi inuu isu sudcaali karo inuu Mareykanka soo geli karo in waddamo kale uu tegi karo. tallaaladaasi waxay kala yihiin sida tan qofkii qaatay 2 doos oo Pfizer ah Pfizer and BioNTech ilmaha yaryarka ee da'dooda 12 jirka ilaa 15 jirka ah ee 2 doos soo qaatay iyagu waxaa loo yaqaan waa fully vaccinated at this time. ilaa hadda waxaa loo yaqaanaa inay yihiin dad fully ama completed vaccine-kooda inay soo dhammaystirteen. way dhici kartaa mustaqbalka in arrintaas la ballaariyo ilaa haddase weli waxaanu aaminsannahay ku shaqaynaynaa in talaalku uu yahay 2 doos doos 1 iyo doos 2. haddii la gaaro maalin doos 3 uu qayb ka noqdo talaalka dhammaystirkiisa waanu sheegi doonaa laakiin ilaa hadda ninkii soo qaatay ee ilmo ah ee 12 jir ilaa 15 jir 2 doos oo Pfizer ah waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa qof fully completed vaccine series weeyaan. qofkii soo qaatay 2 doos oo Pfizer ah ee da'diisu isna 6 iyo 10 iyo ka weyn ay tahay maxaa yeelay talaalka Pfizer markiisa ugu horreysay waxaa dhaqan galay midkan oo ah 6 iyo 10 jir cunuga ugu yaryahay qofku ugu yaryahay ilaa iyo inta ka weyn ilaa iyo 100 iyo wixii ka weyn. ninkii 2 soo qaatay ee da'diisu inta ay tahay isagana waxaa loo garaysanayaa inuu yahay fully completed vaccine ee kaarkiisii wata ee ka soo qaatay waddan outside of US ah. waa muhiimaddu waxay tahay qofkii ku soo qaatay talaalkan meel ka baxsan Mareykanka talaaladan aan sheegayo
waa loo ictiraafaya loo aqoonsanaya loo dhaqangelinaya wuuna ka shaqaynaya waa haddii qofka uu soo qaatay tallaalada hadda aan kuu sheegayo ee Maraykankana ka dhaqan galay caalamkana ka dhaqan galay wadamo badan caalamka ka shaqeeyay iyo hay'adda caalamka caafimaadka u qaabilsanna ay iyana ka dhaqan gelisay caalamka intiisa kale waxaa kaloo taasi waxaa intaa ku dhammaaday Pfizer Moderna ku soo hartay ninkii 2 doos oo Moderna soo qaatay oo da'diisu 18 sano iyo ka weyn ay tahay ee sita proofkeedii isagana waxaa loo aqoonsanayaa inuu dhammaystirtay tallaalkiisii Maraykanka markuu la yimaadona waa looga aqoonsanayaa waxaa kaloo jirta iyadana ninkii qofkii 1 doos soo qaatay oo Johnson & Johnson tallaalkaasi ah oo da'diisu ay ka weyn tahay 18 sano iyo ka weyn qofkii proofkaasi wata isagana waa loo aqoonsanayaa oo waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay fully completed vaccine serieskiisa inuu soo dhammaystirtay waxaan ka soo daadageynaa markaa saddexdaas waa saddexda Maraykanka maxaa la dhihi jiray ka dhaqan galay koow waxaa jira Maraykanka aan laga isticmaalin oo hay'adda caalamka u qaabilsan caafimaadka ee WHO ay siisay maxaan ku radaa emergency use listing kuwaasi waxay kala yihiin AstraZeneca waxaa kaloo ku jira Sinopharm waxaa kaloo ku jira Sinopharm iyo Sinovac waa 2 tallaal oo dhaqan galay oo Chinese-ku ay sameeyeen oo runtii maxaan ku radaa caalamka meelo badan ka dhaqan galay marka qofkii soo qaatay AstraZeneca tusaale ahaan oo Soomaaliya aan hubay in la geeyey haddana la geeyey mar kale oo dooskii kale qofkii soo qaatay Soomaaliya ku soo qaatay age-kiisu 18 sano ka weyn tahay ee haysta proofkeedii isna waa loo aqoonsanayaa inuu tallaalkii soo dhammaystirtay 1 iyo 2 soo dhammaystirtay qofkii hal kaliya soo qaatay proofkiisii haystana hadda markuu soo galay ayuu sheegaya dhakhtarkiisa la tagayaa kadibna hadda waa loo dhammaystirayaa waxaa kaloo iyana war cusub oo runtii muhiim ah in iyana tallaalada tan ee China ay sameeyeen oo Sinopharm iyo Sinovac Coronavac labadaasi ninkii 2 doos ka soo qaatay iyana 18 and up baa qaata qofkii haysta iyana runtii waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof fully completed vaccine serieskiisa ilaa iyo hadda oo Maraykanka iyo caalamku isaga sodcaali karo marka qofkii soo qaata waxaa looga baahanayaa in aad maxaan ku radaa aad ogaatid meel sugan ka soo qaado sharci sugan ku soo qaado wax proof ah oo aan fake asan ku jirin la imow dabadeedna airport ka noqotaya iyo dhakhtarkaaga marka aad timaadada u sheego si rikoorka lagu geliyo maxaa yeelay dad badan oo dadka iyaga ah oo meelo badan ku soo qaatay ayaa ka walwalsan in uu Maraykan uga shaqeyn waayo waa ka shaqeynayaa waa haddii waxaagu ay yihiin wax aad la hubo oo sharci ah oo rasmi ah marka intaasaan runtii aan doonayay dadka iyaga inaan u sheego hadduu alla idmo arrintan ee ah in vaccine passport la isaga baahdo qofka inuu proof haysto ama magacyo badan loogu yeero vaccine passport la yiraahdo ama vaccine card la yiraahdo verification cadeymo inaad tallaalan tahay siday doontaba magac kasta ha loogu yeeray arrintan waxay noqonaysaa arrin caalamka ka dhaqan gasha ee meelo badan goobo badan hadday noqon lahayd shaqo hadday noqon lahayd sudcaal hadday noqon lahayd biisinaysi in la galo hadda annaga Maraykanka oo kale qofka makhaayad ma geli karo haddaanu sidan degmada aniga aan joogo aanu proofkeeda aanu tusin maqaayadda maxaa la dhihi jiray inuu tallaalan yahay intuba waxay tahay in la ilaaliyo 4% boqolkii qof ee kastaaba 4 qof oo ku dhex jirta ee cudurkii sida ee ummadda sidaas ugu dhex walaaqaysa ayaa la doonayaa in ummadda laga hakiyo oo inta tallaalan ee jirkooda difaacu haysto way isdhexgeli karaan haddii kale qofku waxay noqonaysaa inuu mar kastaaba isbaarayo oo uu proof of negativity inuu negative yahay uu bannaanka soo dhigo taana iyadana waa sharciga keliya amase wadamada Yurub iyo meelo kale waxaa ka jirta qofku inuu keeno proof inuu hadda cudurka ka soo bogsooday dhakhtarkaagii oo aad warqadahaagii iyo documentationkaaga aad wadatid taasoo recovery system oo la yaqaano oo ay dhici karayso inaad negative ahayd si lagu dhaho cudurkii waa ka soo kacday waad u xanuunsatay waad u jiratay waad ka soo kacday muddaa soo dhaaftay kadibna proof waxaad keentay maantay inaad maxaan ku radaa aad ka soo kacday cudurkii marka xaaladda way soo adkaanaysaa
dadkuna waxaan doonayaa inay taa ula socdaan oo ay foojignaadaan qof kastaaba wuxuu samayn karayaa inuu bruufkiisa cellphone-kiisa uu ku haysto si markaa haddii xitaa kaarkii uu maxaan ku radaa kaa maqan yahay ama kaarka inaad lamination ku samayso oo bac aad gashataa oo aad xajisid maxaa yeelay wadwadida badan wuu qoyi karaa wuu dhumi karaa haddii uu kaa dhumana hadda waxay noqonaysaa markaasi khasaaro marka dad hab insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa mar kale sida cellphone-ka loogu record garaysto oo favorite-ka loo gashto si markaad u baahtid isla markiiba isagoo diyaar ku ah aad ula soo baxid marka fariinta aan idin sida waxay tahay caalamka waxaa ka dhaqangelaya talaalka COVID-19 in laysku xiro isu sudcaalidda iyo goobo badan in laga faa'iidaysto la galo laga shaqeeyo waxyaabo badan marka talaalada Afrika iyo dibadaha lagala imaanaya Mareykan ka baxsan waan idin listegareeyay talaaladaasi noocay yihiin qofkii soo qaatay oo wixiisa u dhameystiran yihiin way ka shaqeynaysaa qofkii aanan soo qaadanna hadda waxay noqonaysaa inuu soo qaato oo uu ummadda dhexda ka raaco intaasaan doonayay inaan idinla wadaago sidaasaana ku soo gabagabeynaya wabilaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi